أنا بك قصلية ماتا مركورة بسم الله الرحمن الرحيم أري بروقة دير جنة وفتح عبسي ماتا I have a beef to pick وحن كويني What's going on with this mom you hoe you thing حقيقة culture كنين غيمي I just want to say something to that career حبلان اللي يرون بدان يويلل badan ba fariimay soo dira yaa idin ku yiri waa ixtiraam inaad qof aan hooyadiin ahayn habreertiin ruma ahayn sodohdiin ahayn ugu yeedhaan hooyo ama maam waa protocol fool xun weeye qofku xataa hadduu ku dhali karo you have no right permission uma haysatid unless aad permission u haysatid inaad hooyo ay kaa ogol yihiin hooyo ha ku odhanin anigu in badan baa iska aamusnaayo danba kama lahayn gabadh baa xusuustay oo ii dagaalantay Farid, thank you, maadsanid waad garanay qofka tahay oo dad badan maagtay ku tiri isku xishooda waa maxay maxaa ugu yeeranaysaan maamo isku waxaas waa protocol xumada ay kamid tahay nimankoo dhan miyaa ku tiraahdaan aabe I don't think so kuma tiraahdaan aabe marka dumarkuna waa sidaas oo kale marka protocolku siduu yahay iyo nidaamku siduu yahay waa inaynu la qabsanaa qof aan ku ahayn waalid rumood og tahay anigu haddeerta waxaa jira hablo habreerahayo intay doonaan iga yar oo de wax kale ma odhan karo waan ku khasbanahay inaan habreer dhahdo xataa hadday ayeeye ii tahay mid aan anigu dhali karaa waan ku khasbanahay inaan ayeeye dhahdo laakiin dadka waxa runtaa isu ah ayay reserve u tahay sidaasoo kale haddaydaan isuqoonin qofka hadduu qofkaa weyn yahay ood ixtiraamaysid waxaa kugu filan inaad tiraahdo eedo habar yar ama qofka magaciisa inaad ugu yeedho marka waxa weeyaan dumarka sideedaba markii horeba iyadoo dumarka soomaaliyeed la cimrida dejin jiray waxaan xusuustaa markaan korayay gabdho eheli ahaayo haddeer markaan ka fikiro oo la odhan jiray guumaysta iyo la aflagaadayn jiray orod reerkaa usoo waxee waxo orod marba reer loo diri jiray oo ku khasbanaan jiray inay caawiyaan dadka ay waxsu yihiin ma fahanti waayo iyagu maaragtay calafkoodii uma soo dhaqsanin haddayba 20 ama 20 ku gaadhaanba guur la-aan guumaysta iyo taxadar waa qof weyne iyo waxaasaa lagu odhan jiray markaasay quite literally way cimri degdegi jireenba wayba cimri degdegi jireenoo iyagiyo dee habla yareena bay islaamaysagayay kaan jireen because of sidii loo dulmayey loo yasayey loo lahaa guumaystan iyo way weynaatay iyo weli calafkeedu ma soo bixinayo miskiinantan lagu lahaa gabadh baa iga qoslisay waxaa jira waa gabadhani dee 40 jir ku dhowdhow wax oon hore u guursan mise 40 wayba ahaydba laakiinse dee maraykan joogtay in badanoo dhexdu intaa leeg tahayo jamjamaho 20 jir kasta kaba yarba dhulkii bay aaday iyadoo in badan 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 kasoo maqnayd marka iyadoo in badan dee malaa 20 sano 20 sano kasoo maqnayd dhulkii ayay aaday I think inay xageysa tagtay baan umalaynaya waxay tiri waxaan maqlaa un islaantii meeda iyo qofkii oo aniga ii soo galay in badan baan markaa isdiidiitiyey bay tiri honestly mala adiga baa qofka laga hadlaya maalmaha kamid ah markaa inamo aanu qaraabo nahay oo leh islaantii meelay xagga ximxim baan ka maqlay bay tiri iyo iyagiyo albaabka igu soo galay marka iga tageen baan ku yidhi waxaan idin weydiiyo islaantan hadii jeer laga hadlaya waayo markaasaa inta lays eega laygu qoslay bay tiri layidhi dee adiga waxay tiri muraara dilaac ciil inta iiga baxday baan idhi maaniga islaana maanaa islaan laygu leeyay kasal yidhi haya dadkani dadkan waad u tahay oo dee waa ehel iyo dad dee ku garanayo dee qof weyn baa tahay waa maxaad ku diidi waxay tiri fadxiyaay I understand inaan ka weyna oo qaarkood badan aan badhali karaba bikas walaalahay oo iga yarir oo caruurahoodu dee dad waaweyn yihiin oonu islaagnahay baaba joogay that's not the point is waa hoos u dhigid ma aha eeg habarta iyo
حتى نمك مكدونيا انا قبلها في القاديان حتى دوري لما تنجرت هاي ذا فيرست ثينج هوني حبرت في المحايه حبرت اساس في المحايه حبرينا وي واشين حبرينا سيدل حبر مركا حويان و سكس تو حتى لا فايق ما نغسو عرر وحن ولا علم دقدق ميدان غردن شوت اين ستين اي رن اي علم دتشيا نفس اللي قبليان اقول شري ايرلي الكو كدادن شري سيدل لو ليه واسلان انا قلت كيغان مرايك اللي ميلان ان بدن جوغي وحويان اكتف بارن هاي والله حبل يوم بدن انا وحسن هاي اونس لكن هادر ما كان ركو ام لايك really ma isku daabay inay imka waanagu jar elevatorkii waxa waan ka qarraa ma baraacaba jar jarooyinka laba laba uga baxa gabdhaan ma lixaas meel suracnay xagaan kaga tagay because waxa weeyaan waxa markaad aqbashid mama tay markaad hadal wax dhashidaad ana bas waxa weeyaan mama sky is mama sky marada wax dhalay waa kano ixtiraamka iyo protocolku wuxuu ku jiraa iyo nidaamku qof aanad markay day wax runa aydan soo hayno habrirtaa haday ka yartahay xataa hooyada way noqon kartaa inkastoo aanay ahayn aad ku tiraahdo day habrirtaa ay ka yar aad ku tiraahdo day hooyo habrirtaasi waa okay and qofka ka weyn waa ixtiraam kartaa eeday habrir baa kugu filan anigu dumar iyo badano hooyada saaxiibadeeda ho day qarkood dhal karayaan wallahi kuma jiraado hooyo habrir eeday ugu filan marka iska daaye waliba dadkiina yar yar waxa weeyaan dadkina yar baan de kulay idinkaan idin la hadlayay idin ma qurux badna haddii doonaysaan dadkeena soo dhaweysataan oo kalgacal ka samaysataan ha ugu yeerina hooyo hooyo kuma aha maamana kuma aha ha ku oran